حقيقة وحيتها كمان هلين حنطو دشي تنتبع قوته وعلو حوال قالي ميدي وقول رئيسي هرقيسال مري دقاقي هرقيسا ما انتنا وانيقا يدكلا سوق قلي حفلته الحمد لله أنا تريا عيدن كقرن كيدك مدن لاسكيل هل كان إن المات حفلتنا ذكرى السوق قالوا قيمة هي قدرين تلي ما هو مالين تاريخية ومالين عدد بدني ودنتين علن كان هذا كيسان خاصة أنا واحد كم ده عيد ماضي قوري الصومالي الآن اللي قرميه ما أنت واحد لقيت شوكا شن يصد السنوات أيوم مريا واحد كم ده عيدا كيوغور رئيسي مركي حكومة دي محمد حاج إبراهيم عقال ميدي وقور رئيسي هرقيسال مري دقاقي هرقيسا ما أنت وانيقا يدكلا سوق قلي حفلته الحمد لله وتاريخ دير وتاريخ وشن يصدر السنوات إلهي بقى عمرك النقص مي ما أنت وحوي مالين آديا جنوبين هل كم حنك السلام إننا تقبله لاسكيل اللي يرى ده سكول كهوسة يا سكول كسربا وإلا الشلة طوله هيك نقول شيء إن المناسبة القيمة عليه وينيان آديا أتبعوا مهسنتين ورد برشة سواء بقولي إيانا آديا أتبعوا نقوم هذا قينا دمان دad كريل لاسكيل وحن آديا دقوم هاد علينا إلا ما شاء الله تولي العادة أنا كفريسانين سيدا قيمها هي قدرين تلاها يسويني ويني المالنتن قراني ماذا ما أنت أوكلي ومالن كستنتن مالمها قرانكا واستيسان مالمها وقوة وي دمان دل كوردن iyo gobolada kale iyo caasimadaba waa la marayaa waa arkayseen ciidamadu sida ay soo fadhigayaan gaardiga iyo dadkii jibaysnaa ee qadiyadu haysay ee hoos yaacay tiriibkan dhalinyarada iskuullada ayaa la maronka sida ay sheegeen waxaan idin leeyahay dadkan degmooyinkan degmada Murujeex ee Laasgeel waa degmo qiimo leh degmooyinka لاسكيل دقمدن مروجيح كتر سنة لاسكيل waa degmooyinka taariikh dheer oo fac weyn bay leedahay haddaydan taariikhdeeda ogeyn hadda ha laydin sheego sida ay sheegeen khobaradii faransiiska ahayd ee dalka timi dhowaan waxay sheegeen degmadani inay tahay degmada ugu qadiimisan ee ugu taariikhda dheer degmooyinka gobolka Maroodijeex وانا نجح لاسكيل واركتين بالمراني لاسكيل تاريخ ديدو إلى ما طبعا قرن بقول قرني أما كن يشن بقول قرني أيه كل شيء وهل قرني يبط مثل لقت شوقو أيه كل شيء وانا تاريخ هذه أدودر أو قيمة له الدنيا أوردن لاسكيل والله يقارن حفلة دنبيان بالعسان ومدة يسمو صوب حضي مالمها بدن صوب مرتي وعين ما تسكي روعي قلنا إلى ترين مال مغرب إلى ترين مال كان مديري ومدوين تورانو إلى الجهري ومال انتي عين وصل غني حرني مدينة ومال انتي عين وحاصل دلالي وحاصل قرحة عين ودحلي ومال انتي قارب بدن إلى كمديها آخره وقلين ومالنتا hooyooyin badan ay u soo marorteen oo maalinta ilmayaal badan ay dhabarkooda ku darxmoodeen inta ka bacdi waa maalintii laba soo noqday qarannimadeena ilaahay uu ina mulki siiyay oo mahadle halkan waxaan ka salaamayaa maamulka degmada Laasgeel
oo guddoomiyaheedu ugu horreeyo xogeeyayaasheeda iyo maamulkeeda ku xigaan waxaan kalaan ka salaamayaa ururada bulshada dhammaantood haween hadday yihiin iyo haddii ay rag yihiinba kala kaankaanka waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka iyo kuwa booliiska ee halkan naga salaamaya waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena qaranka maanta hoggaanka u haya oo aynu halkan fariin uga gudbinayno aynu leenahay madaxweyne waa ku garab soconnaa shukro shucuur baanu nahay shucuurtayadu waa shucuurtaa maanta muuqata ilaahay adigana ha kuu garab galo dhammaanteenna ha isku keen garab galo hiyiga iyo hoggaanka qaranka hore ugu soco ayaynu leenahay intaa horead soo qabatayna mahad iyo ayalkaad celinayna iyo bogaadin waxaan leenahay degmadeenna laasgeel nabadgelyadeeda ay ku naaloonayso iyo qarannimadeeda ha ilaaliso maanta iyo waxayaan maalmaha ninkii soo joogay maanta iyo maalmaha qaarkood waa u kala soco ninkii maalinta iyadoo gubanaysa halkaa maray ninka maanta u naafada ah ee u cagale ee u yaalla hooyada agoomowda ee agoonnimadeedii iyo ilmaheedii way u tegaysa iyo carriyainteenna ku naaloonaysa ee maanta ku ciyaaraysa waa kala soco waxaan idin leenahay quruxdaas qarannimadaydu ku timi waxaasoo calani qarannimadaydi ku yimaadeen waxaasoo nabadgelyaha qarannimadaydi ku yimaadeen waxaasoo waxbarashihii qarannimadaydi ku yimaadeen qarankiina cid aa kula labaysaan yaani jirin waxa aa kula labaysaan qarmaalintiina qaran yaani jirin waxa kaloon idinku dardaarayaa calankeenna tawxiid kale calankaasi waa calan tawxiid leh tawxiidkeennii baa ku xardhan haddaynu hooyanahay ilmaha yar ee dhulka yaalla calankeenna kor u qaada kor u qaada kor u qaada ka ilaaliya dhaska ka ilaaliya cagta ka ilaaliya maamuuskiisa kor u weyneeya war ma taagteen kor mawsidaan guddoomiyaha degmada laasgeel haweenka dhallinyarada ogaasha iyo bahda dhaqanka ciidamada kala duwan ee qaranka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta hadal weynima yaallo waxaa halkan aynu ku xusaynaa 18 May oo maalintii qarannimadeena May iyaynu ku xusaynaa waxaanu leenahay waxa yaalla waxaynu ugu ducaynaynaa horta ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeyo ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeynaa waanaynu soo dhaweynaynaa aanu gudba maansadiyanaya maragmadoon wuxuu yidhi ma ogtiin dad yahow dhigan may waa maalin qaran oo aad u mudan waxay soo martiyo maalmiyeedka aan idiin marsheen meeloo dhaya hal meel igu qoro meel waa maragmadoon maydkoo arradal meeshaan martaba mukulaalid iyo aygii ku mamay muruqyada dadkiiyo madaxyada sitaan waa maragmadoon madi hooyadii markii lagu hor dilay murugayya ciliyo may ku dayn ma aqaano tidhi waa maragmadoon miig duulay oo meeshuu ka kacay midhidh waxaan ahayn isagoo maqnaa shacabkii mudnaa madfaca ula dhacay midhbayuu gaadhi mayd bahal cuniyo midho dhiig ku baxay marabay da'eel iyo nabad macaan kol haddaan mulkinay mawlaha ku simay inta maanta noo ma u mahadnagnaa maalkiiyo amniga ma ilaashannaa allahu akbar soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ay u horayso madax dhaqameedka salaadiinta cuqaasha bahda haweenka bahda degmada laasgeel uu nuu hogaaminayo guddoomiyaha degmada guddoomiye ku-xigeenka ciidanka qaranka bahda ururada haweenka aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin ducaynayaa waxaan si gaara ugu ducaynayaa hablaha sharafta leh hablaha meesha inoo soo agaasimay hablaha inoo shaqeeyey hablaha intaasoo dhan inoo taagnaa mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsantihiin waxaa maanta oo maalin qaaliyaa oo maalin ku suntan qulubteena oo maalin haddii dhiiggeenna wada jaro ay qori lahayd qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland
waxaan bartan dhammaan tahniyada uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo nagu hogaaminaya waa dowladda wadajir iyo waxqabad ugu sareeya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo ah madaxweyne maanta ku sultan madaxweynaha ictiraafka waxaan u ducaynayaa marka labaad aabbayaashii ugu horeeya aabbahay inta aabbayaashood intay barka joogta inta waalidtood dhimatay ilaahay naxariisto ilaahay jannada firdawsaa ka waraabiyo inta qaranka u dhimatay waxaan leenahay maalin qaran maalintaad noo dagaalanteen waanu taagannahay waad ladaysaan godka ilaahay jannada firdawsaa haydigu waajiyo inta walooyinkood u dhimatayna ilaahay subxaana wa tacaala jannada firdawsaa geeyo inta xanuunsanaysa ee bartan ku sugan waxaan leenahay waa ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo waan u ducaynaynaa inta caafimaad qabtana waxaan leenahay cimriga iyo caafimaadkaba ha idiin dheereeyo kolay marti kalena way noo timid oo musharaxiin leh isku duwayaal leh bahdi dhalinyarada leh iyagana waynu soo dhawaynaynaa maanta waa maalin qaran waa maalin maanta aynu xamili karayno inaynu bacadka taagnaano waa maalin maanta qaranimada jamhuuriyadda somalilan aynu ku muujinayno calankeena dhammaan calankeena inaan kor u qaadno oo aynu luuxnaa oo aynu qiimaynaa waa qayb ka mid ah qarannimada jamhuuriyadda somalilan halkaa waxaa lagu soo gaadhay jiibo jiib soo gaadhsiiyey madaxweyne soo gaadhsiiyey waa qarannimada jamhuuriyadda somalilan waxaa lagula kala wareegayey ee muuse bixi ku wareejiyey ee daahir ku wareejiyey ee ilaha naxariistay maxamed xaaji ibraaciga looga dhaxlayna waxay ahayd waa qarannimo maalinba nin baa xusaya maalinba nin buu ilaahay gaadhsiinaya maalin walba ilaahay ku inoo soo gaadhsiiyana inaan la xusnaa oo weynaynaa waa qiimo ka mida qarannimada jamhuuriyadda somalilan waa maalintan xorriyadda la soo noqonnay waxa weeyaan waa 5 guuradii oo nu ictiraafka haysanno waxaynu leenahay nabadgelyada alla adkaysto nabadgelyada alla adkaysto wixii aragtaan soo sheega dhulka mid gaari wata iyo mid lugaynaya wixii aragtaan nabadgelyada laga soo socodsiiya nabadda hala ilaashado horumarka hala ilaashado dowladnimada hala ilaashado ha loo dhaga nuglaado aad baan idinka mahad celinaa waqtigaa kullee nagu sugaysana sii garaacayseen aabbanaamaa soo raysayseen aad baan idinka mahad celinaynaa ilaahayna sanadkaa sanadkiisa hayna gaarsiiyo guusha kuwii loo keenay ee sanam iyo madaxweynayaashii 6 ee kala dambeeyey ee madaxweyne cabdiraxmaan ugu dambeeyey u keenay ictiraafkii iyagana waa u ducaynaynaa intii dhimatay ilaahay u naxariisto inta badan allah taam yeelo ilaahay dowladda taam ha inooga dhigo mujaahidiintii dhimatay allah ha naxariisto ee dadkani ka soo jeedeen ee xorriyaddan maanta aynu ku naalno aynu ku wada joogno ee quruxda badan leh kuwii keenay ee calamadeenu ka turjumayaan calankaasi ka turjumayo tawxiidka leh ee xardhan kuwii loo keenay ilaahay u naxariisto inta bugtana allah ha shaafiyo intii berigaa joogtay ee mujaahidiinta ahaa ee halgankaa dheer galay waxaan maanta aynu joognaa midhahoodii iyo tacabkoodii aynu ku farxayno qiimahoodii aynu mar walba ku faraxsannahay intaa ka bacdi oo markii ugu horreysay ee aynu xusno inagoo ah dowlad la aqoonsan yahay oo ka mid ah dhammaan dowladaha adduunka waxaan taa uga mahad celinaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro golayaashiisa wasiirada garsoorka iyo golayaasha wakiilada iyo baarlamankaba intaa ka bacdi hadalkayga waa iska soo gunaanadayaa waxaan doonayaa bal inaan heeso aan isku dayo bal inaan heesi karo markaa waxaan doonayaa heestaydaas inay noqoto halkii laga keenay dowladnimadan markaa waxaan leeyihi xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin xorxodashee injir baa u qubato waa loo xawaalgalay qaran waliba xarakiyo xafladiyo astaan iyo xillibaa u gaare xuska may u soo baxa xormeeyo dabaaldega xuska may u soo baxa xormeeyo dabaaldega وهذا مرات ما في حلول ما يقولون يصير كلامي وصل الجمهور في إسكندر وحيد شو الديان كده أنت نفس الحلول بينات هاي وهرب حلول حب حمبلية
gudoomiyaha degmada Axmed Haybe iyo xogayaha iyo gudoomiye ku-xigeenka oo dhammaan waxa weeye si wanaagsan uga shaqeeyay waxa weeye munaasabadani asi bilicda uga muuqato deegaankan waxaan ku farayaa waxa weeye dadweynaha deegaanka saa gudoomiyuhu noo sheegay inaan amnigiina iyo nabadgelyada aan ilaashano gacmaha ku dabaaldegaynaa gacana cadowga iska ilaalinayna Somaliland guul Somaliland ha noolaato Somaliland ha noolaato Somaliland ha noolaato Somaliland ha noolaato Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar هذا أنا وحوي آدي أدور من هذا القيا يرجع عيادها تاجرين آدي أدور من أساسين وقركيني واحد موجسين إذا قركيني يدكيني دياكيني بقى أيها قرد حيان على المالين تقرأ كوي مالي لا نوجوين ومالين هرت ما أنت واحد قرنا يمعنى هذا نكى مالين تسياد بردت كدخين يشوقي أيام بيهرت ما أنت قيمة ولا غي لكن وين حسينا وين حياضنا وين حياضنا مشاهدين تنتهي دمتي لهاي هون حريستو انت النول لهاي عمرك هاو ديريو وانك حسي دونا لبنين مشاهد موسى بيحي عبدية مشاهد عبد الرحمن عيو وانك الرجال اللي بنتي سوال السيايا موسى نقري موسى نقحري عبد الرحمن عيو انا قلي كوي نوغوه لي صدو سنة واحد يغادي لينا صدو سنة ايو سنة كي وريكو كاني مدحوينات جمهورية Somaliland إلا لا شقية مويان إلا قد دبا شقية ومدنا مدحوينها على لا شقية deegaamadeeda waxaan farayaa ku adkeynaya madaxweynaha ictiraafka keenay على لا shaqeeyo ina cid uu xul ictiraafka loo codeeyo waxa leena ictiraafka mar laba loo soo noqonaya madaxweynaha ha loo codeeyo الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر وما ننتهي ماله marka hore ilaahay baa mahad iska leh subhanahu wa ta'ala wallabaadkii waxaan mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa mudane Maxamed Cali oo Cabdi iyo taliyaha ciidamada qaranka Jimcaale Yuusuf Gaxluug iyo taliyaha ciidamada Bileeska Jenaraal Cabdi Cabdilaahi labada golaha shacabka golaha guurshida intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa bulshada kala duwan ee degmada Laasgeel oo bulshada dareena qarankooda oo ay ku hogaaminayaan maamulkooda oo galwadeen ka yahay mudane Axmed Haybe Cali oo gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo gudoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo xogeyihiisa oo leeyahay waxa muujiseen qiimaha ay leedahay maalintanu oo maalin qaran national ID dhammaan haweenweynaha dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada baadhimaatay intaa ka bacdi waxaan ahay dhalinyaradii intii qarankaru oo xornimada haystay dhalatay ee ku kortay wax ku baratay kana soo jeeda degmada Laasgeel waxaan aad ugu mahadnaqayaa in calankii awoowayaashayo aabbayaashayo ay noo xoreeyeen aan maanta hoos taaganahay ku shaqaysanayno ku dhalayno ku dhaqannahay haddaan nahay dhalinyaradii degmada Laasgeel intaa ka bacdi waa maalin aad u qiimo badan oo qof walba qiiro ku leh oo taabanaysa qalbiyadeena markaynu xasuusano shahiidkii loo galay calanka saddexda midab leh waxaan leeyahay ilaahay sanadkiisa ay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo maxaan ku dhahday nabadqab waxaa kaloon u ducaynayaa dhammaanba 18 May iyo farxaddan aynu ku naaloonayno geesiyadii u dhintay ilaahay ha u naxariisto ha loo wada duceeyo waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan waayo farxaddu iskama timaado haddaanay cidi u godgelin marka ciddii u godgashayna ilaahay ha u naxariisto intii u dhaawacantay ee maxaan ku dhahday xubnahooda qaaliga u weydayna ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha gargaaro aakhiriya adduunkaba innagana ilaahay nimcadaynu dhaxalay iyo xornimadaynu dhaxalnay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha inoo barakeeyo reer Laasgeel kaliya laabo idin salaamaya gudoomiyaha degmada Laasgeel gudoomiye ku-xigeenka degmada Laasgeel xogayaha degmada Laasgeel iyo mudanta iyo marti sharafta reer Laasgeel aad iyo aad baan u salaamayaa maanta waa maalin weyn waa maalin qaran waxaad moodaa sidaynu maanta isugu soo baxnay shucuur midnimo inay naga muuqato in deegaanka aad looga soo baxay saacaddaas oo qorrax kulayla inaynu weli taagannahay reer Laasgeel maanta way ismuujiyeen degmadnimadooday sheegeen deegaannimadooday sheegeen waxay sheegeen in degmadoodii qarannimadii Somaliland laga xusayo saaka
deegaano badan baa laga soo baxay degmooyin fara badan oo innaga inaga mida baa laga soo baxay laakiin waxaad mooddaa reer Laasgeel say isugu soo baxeen inay ka duwan tahay say isugu soo bixi jireen sanadadii hore reer Laasgeel waxaynu nahay xudunta Somaliland isku xidha xudunta isku xidha gobolka dhaqaalaha iyo gobolada galbeed halkan waxaan uga mahadnaqayaa gudoomiyaha degmada Laasgeel agayaha iyo madaxda kale oo si sharafan idin qaabilay idina uga ajiibteen in sida quruxda badan leh aad u weyneysaan uguna soo baxdaan maanta waa maalin qaran oo ku astaysan maalintii aynu xornimada qaadanay ee 1999 runtii maanta 18 May ee Abriil 30 sano hore way ka duwan tahay oo waxay kaga duwan tahay maanta waxaan nahay wadan la aqoonsan yahay horta aqoonsigu muxuu ahaa aqoonsigu waxa weeyaan in wadan kale uu ku aqoonsado inuu heshiisyo caalami ah kuwa ganacsi kuwa beeraha kuwa horumarineed iyo kuwa caafimaadka iyo kuwa dhaqaale oo kula geli karo taasaa la yiraahdaa aqoonsi marka wadankeena aqoonsaday waxay ka astaysantahay ama ay ku macnaheedu yahay inaynu helnay xiriir caalami ah oo ganacsi mid shaqo iyo mid horumarineed oo aan la yeelan karno wadan ka mid ah wadamada dunida runtii sanadka xiga oo ah kan imika aynu damaad degayno oo maanta ay ka tahay waxaan rajaynaynaa in wadamo badan oo ka mid ah adduunyaduna inay aqoonsato waxaan halkaan aan ku faraxsannahay in maanta aynu haysano madaxweynaha aad iyo aad u dadaalay intii yarayda uu xilka hayayna inoo keenay aqoonsiga caalamiga runtii waxa weeyaan wax aad iyo aad loogu hambaliyeeyo qof kasta muwaadin ah qof kasta muwaadin ag taagan ugu hambaliyeeyo farxaddana ula qaybsado runtii cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cigaal oo ah madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Somaliland insha Allah waxaan u rajaynayaa guulo badan oo taariikhi oo taan maanta aan ku faraxsanahay oo aqoonsiga inuu insha Allah inoo keeno ciidan xigtay koobiisada May sanadka dambana insha Allah wadamo badan oo hor leh oo ina aqoonsaday insha Allah aynu heli doono aqoonta wadanka lagaga tagay inta wixii xusuus baan u wada ula sameeyay waayahay aanidii bagdhaba bayaankayga maqal aanidii bagdhaba bayaankayga maqal inta gaasi maqan hooyadii goblana عيد علن كنا هذا العيد نهضن علن كنا ذا العيد نهضن صعب لاطمي سحد له مهل كيس دير همادي كيس شوي إني صادي كارو كهاس قلي إني ساك عيرو كارو ظل مري إني ساك كارو ظل مري إني سنبسر بيحي ضوين انت قاسي مغن هوايدي قبلنا النساء كعيرا كارود المري انت قاسي مغن هوايدي قبلنا النساء اغانا رد كينا نتيرا النساء اغانا رد كينا نتيرا انتو قاني دلايو قاسكو حراي انتو ميرقان تلايان ميلا تيرن انتو مورقان دلايان ميلا رد النساء كعيرا كارود المري aanidii bacdhabe bayaankayga maqal bulshadaydanay bayaankayga maqal ciideenna hodan caalankaygan dayr sacaab lowtimiyo saxad laguna helin geesi dhiiramaa dhiigiisu shubay imisaa dhuntaa dhulka hoose galay imisaa dhintaa dhulka hoose galay geesiyadii gaday guushay dhasheen ومهب لي مانتان كوغاماي ومهب لي مانتان كوغاماي كسيدي هكذا يكون شيء دشين ومهب لي مانتان كوغاماي صغيرية كبير نبات سيحنا صغيرية كبير نبات سيحنا ومهب لي مانتان كوغاماي والكم حق السلام يا حسكا ايدين مي كرهان دقمدين لاسكيل وحكم حكسين يا مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عقال مدحوينها قرنك الصومالي لان كسنتن وذاتريا وحقبت كسنتن اعتراف كالصومالي لان كبولة استيئر لي
وحويان مدحوين ولو سومالي لا سوء قامي وشرفين هاي وحنو دعينا يا مدحوين ياشي سومالي لان انتي ريماتي iyo intii geeriyootay iyo kuwa imika ku suntan Soomaaliland soo halgamay waxaan ku xigsiinayaan halkan ka xusayaa aabahay Cawl Ibrahim Maxamed hal qadiye halyeeygi aabahay hal qadiye maalintii uu ka soo duulay Boocle anoo 4 jira wuxuu ku dhintay Boocle dardaaran buu sii bixiyay raab calankan idinkaga tagay waxaan leeyahay aabo calankii aad ku weyday xabaal calanka aaba aad u god gashay calankii aaba aad xabaan ku weyday kafan ku weyday ee aanay cid nasiib kugu helin lagu aaso ayaan anigu maanta ku laafiyoonayaa ilaahay jannadaada ha ka dhigo mid aad ku baashaasho insha Allah bismillaahi kariim waxaan leeyahay aabo halkaad iga tagtay dhaxalkii baan maalayaa waxaan ahay aboomihii ku dhinteen aabo dagaalkii faqash ee xornimada Soomaaliland soo dhiciyay waxaan inta kaga baxayaa waxaan leeyahay bulshada degmada reer Laasgeel gacmaha isqabsada calanka hoos ha u dhignay balkoor taaga calanka ha muuqda ha babade war bal calanka lula calanka war calanka kor taaga maalintiisa ha loo muujiyo be calanka ha la lulo war calanka ha la lulo war calanka ha la lulo calankani waa dhiiga cas waa markaysaan waa dhiiga cas waa dhiiga tifle reer Soomaaliland waxaan idin sheegayaa maanta waa maalinteeni waa Eedhinmay calanka ragba u dhintay dad baa u naafaa dad baa geeriyooday dad baa kafan ku waayay koon ku waayay qaar baa xiniyahoodii taranka iyo xubnahoodii naafo ku yihiin oo dal jooga oo dugsanaya waxaan idin sheegayaa inta caafimaadka qabta iyo inta curyaanka kaasa waaba aynu wada ilaashana calankeena sayna deeqa ciideena ayna deeqda xasan sheekh maxamuud halka baan mid uga soo jeedinaya xasanow daway kugu hortay way kugu dhacday waa laga badiyay de xambalyada soo raacay baa leeyahay xambalyada xasanow de soo raacay xambalyada soo raacay way noo gaadhay waqti yar kuma sugaynine waxba waa nala qaban weyday de guusha ilaahay baan siiyano xanaa leeyahay waxaan salka ka salaamaya oo qarankayga kala hadlaya oo Soomaaliland ku dardaaraya war ciidanka Soomaaliland ee ku xidhan gobolka Laascaanood hal laga foojignaado oo hal hawlgalo oo hal soo daayo oo ku reer Laascaanood ee Hargeysa ku xidhana hal sii daayo baan leeyahay war waa maxaabis war ayagu cid malaha war Soomaaliland iyo reer Laascaanood way sihiine dawladdu si degdeg arinta waxa uga gasho war haleeyaa naga xidhan war waanu xasuusanahay war maylowno war Faysal Cabdi Bootani rag la mid ah xidhan war rag hal iska soo daayo war waxa leeyahay reer Laascaanood waxa leeyahay ka yara haysta meesha waxa leeyahay war aqliga ha shaqeeyo ilaahay adigu kugu eegaya dadka aad jeelka ku haysato dadka walani dadka maxaabista ilaahay meel buu wada joojiyay waxa leeyahay degmadayda waxa leeyahay gudoomiyaha Axmed Hayb Ali xalaba shaqeeyo waa gudoomiye wanaagsan oo ummadda isku xidhaya oo dadkiisa jeel xoghayaha cusubna waxa leeyahay xoghaye waa fiicantay dhalinyaradii wadanka u kacday taan ku garab taaganahay haweenkayga wada jiray wax qabad